Todobaadkan waxaa magaalada Columbus lagu qabtay ciyaaraha xagaaga oo sanadkii ugu horeeyay qabteen guddiga Ohio International Spring Cup ee magaalada Columbus, Ohio. Waxaa kasoo qayb galay tartankan kooxaha isugu jiray kuwa yaryar, kuwa dhexe iyo weliba dhalinyarada cuslaatay, kuwaas oo ka kala yimid gobollada dalkan Mareykanka. Sanadkan kooxuhu waxay ka kala yimaadeen gobollo ay ka mid yihiin Minnesota, Maine, Seattle, Washington, Kentucky, Illinois, Atlanta, Georgia, Ohio oo marti gelinaysay iyo weliba kuwa kale oo badan. Ciyaarihii semifinalka waxaa isugu yimid kooxaha kale ah SWL Eagle Ohio, Maine Borland, Singleton Minnesota iyo Green Bay Wisconsin. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah tababarayaasha iyo kabtanada kooxahan oo sharaxaya halka ay gaareen kooxahooda. bismillaahi raxmaani iraxiim magacaygu waa cabdulaahi filiqe ku magacdheer ducaysana maragalaab sida dadku ii kala yaqaanaanba cayaaro qurux badana meeshaan ka dhacay waa kooxuma ina la kiraayay oo fainalkii koox kale u guubtay laakiin annaga awbesti waa samaynay magaalada Columbus waa dadaalnay waxaana rajaynayaa ragga usoo baxay fainalka inay ku guulaystaan ayagana oo cayaar wanaagsan oo saaxiibtimo leh oo ma arkin inoo la daawan karo ay soo bandhigaan waa u fiican tahay bulshadeena soomaalida inaysa aragto banooni la wada dheelo dhallinyaro isbarato isdhexgalka bulshada waa wax mujtamacayn u fiican wax mar kastana ma arkin inaan u taaganahay haddaanan aadbahda dhallinyarada meel kasta ay joogto waaye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu annagoo ah anigoo ah cabdikaafi oo ah kooxda SWL Eagles oo ahaa matalaysa kabtankeeda ah ayaan maantana lagu reebay cayaartii semifinalka oo nagu reebtay kooxda Portland way dhacdaa waana la iska badshaa guushuna hal qof bay raacdaa 16 kooxood baa meesha yimi koox baa qaadi doonta 15 baa guul la'aan guuldarro tegi doonta bal insha allah ilaahay next year aduuna gaarsiiyo waan ka soo adkaan doonaa sidaan waxaana rajayn doonaa next year inaan meesha meel ka fiican gaarno insha allah bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdiweli maxamed waxaan ka soconaa Portland Maine waxaanu maanta usoo baxnay fainalkii waxaanu soo dhaafnay gruubyo aad iyo aad u culus insha allah waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa kale inaan koobka qaadno iyo baqteeda soo socda insha allah waxaan rajaynaynaa in inta kale maanta loos gareysay ay dib isku soo dhisaan koox badan oo adag baa nagu soo aaday marka waxaan rajaynaynaa inaan sanad walba oo soo socda aan imaano meeshaan si fiican oo nalagu soo dhaweeyey saaxiibo fiican iyo dad fiican baanu kula helnay meeshaan waa Columbus ahaayee meel la imaa karo way dhalinyarada kale ee gobollada Ameerika degan oo dhanna waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan koobkan ciyaarahiisa badan iyo isreebeeb xooggan oo 4 cisho socday kadib waxaa ciyaaraha kama dambaysta isugu yimid kooxa ka kala socday gobollada Maine Portland iyo Singleton Minnesota waxaana guusha 5-3 ay ku raacday kooxdii matalaysay gobolka Maine Portland Aweys Xasan waa tababaraha kooxda Maine waxa uuna sharaxayaa dareenkiisa iyo guusha ay heleen Asalaamu calaykum magacaygu waxa lahaa Aweys Xasan waxaan ka soconaa Portland Maine waa markii oo 4-aad aan ka soo qabgaleyna ciyaarahan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku soo baxnay kaalinta koowaad oo koobka aan qaadnay marka waxaa ila socdo ilmo yar oo high school iyo jaamacado dhigtaan marka dadaal weyn ay sameeyeen tiimkana ugu mahad celinayaa tiimka u baxnay Cyclone Minnesota waa dhalinyaro yar aada u fiican banooni fiican ay dheelayeen ayagana ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen ayagana aada ugu mahad celinayaa waxaa kale ugu mahad celinayaa organization-ka rag sameeyey guddigii oo mataqaanaa soo qabanqaabiyey oo 4 maalin waqtigooda meesha ku lumiyey ilmahan oo dhalinyarada ee Soomaaliya soo kacay dartooda marka wariyaasha dhammaan VOA-da mataqaanaa all of you guys Somali international ana idinkana waa idin mahad celinayaa midda kale waxaan waxay u fiican tahay ilmaha hadda soo kacayo dhalinyarada hadda soo kacaya dad aniga waa weynaanay meesha waa ka baxnay marka dhalinyaradii yareed haddii sportskan iyo programkan lagu madadaalinin iskuulada way ka tagayaan mataqaanaa dad waxaa jira oo banooni dheelin oo iyaga facoodo oo mataqaanaa duurka ku jiro oo ilmihii naga wadanaya marka waxaan ku qasbanahay saa ilmaha gacanta ugu hayno in waqtigan aan gelinno waxaana loo baahan yahay dadka waaweyn inay sports taageeraan maamooyinka waalidiinta dhan sports inay taageeraan oo ilmaha ku dhiirigeliyaan u baahan yihiin ilmahanana wada jeedin waa ninka ugu yar wuxuu jiraa 16 ninka ugu weyn wuxuu jiraa 23 waa qof oo siyaar caw kuma jiro qof qaad cun kuma jiro
qof mataqaana balood la kuma jiro ayagana iskuul wada dhigtaan ilmo wanaagsan waay marka anigana taamkayga oo ku sadaqaysanahay faamiligayga oo ugu soo tagay anii kelima ahan dadka ila socday asiisa kooja ila socday waxaa saddex asiisa kooja ila socotay mataqaana dadkii hore dhan oo meen oo tiimka taageeraya dhanaa ila socda marka aad u baahsantiin cadan waxaan ku wareejinayaa kabtanka waa warsame بسم الله الرحمن الرحيم هرتي هاد بنوفر عشان إيش هرتي ذات باي هاد بقولين تاي نهرتي إلهي بمهات سكلا عفما تهران كا كومبيتيشن كان نقول مي يارتا عن ما تعيارنا يار سكف بماهين كوار فين اللي اسمه فين ملك اللي ماتو وحش كوي مناه تيمم كوف يعني وحش كوي مناه تيمم كم ما تعلى دين ليش اسمه فين أو هايو يو كوه ذي مكان دين الفاينل كوي سكاد كاين سان كلود والله ده أنا كويه أنا كديار أنا وهاين ما تهران كله يمني قول يو قول درا بونو جوعي ماشة لكن دهالو بالسكو دافي دهال كي يبان تنا قرشي الحمد لله وحنو محن قيا وكله كوش كنسو قرشي لير تايلان نايسنا أو محن كورا يسكولو ده ديو يبلو ده هكلا كي لان نايو يو ستاف كنا رسعوا آد بي محن قيا جنا oo nasoo garab galay oo maal iyo murugba nala garab jooga waxa ugu mahadcelinayaa oo kale organization-ka cid dhigtay ee qaba qaabisa tournament-ka waa ka hadan oo aad baan u faraxsanahay macallinka kooxda St. Cloud Minnesota Yahya Hassan Iman ayaa ka hadlaya guuldarada ay kala kulmeen ciyaarta kama dambeysta Assalamu alaykum magaca xalaa Yahya Hassan Iman waxaan ka imaaday magaalada St. Cloud Minnesota waxaan la socdaa teamkaas FC Cloud oo haddan oo St. Cloud laga dhisay marka ciyaarteen aniga waxaan gaarnay la final kana lagu raayay marka waxaan rajaynaynaa arayno ba next year insha Allah we gonna hope we do better insha Allah marka kaptankeena waa kana soo assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaam aya maanta ciyaar wanaag ba ka dhacday laakiin guushe ilaa wuxuu u qoray in ay ragas ku guuleystaan waxaan ka imaanay magaalada St. Cloud Minnesota marka ciyaar wanaag ah dhacday guuleysteen insha Allah we looking forward to next year insha Allah gabagabadii ciyaarahan waxaa la bixiyay koobab iyo bilado kala duwan oo ay mutaysteen kooxo iyo ciyaartoy ka dhex muuqanayay ciyaarahan 2018ka insha Allah ta'ala wa mahasantihiin dhamaantiin waxa ugu muhiimsan oo isugu imaan waxay tahay in aan runtii isbarano oo aan ka shaqeyno nabad iyo walaaltinimo iyo horumar runtina waxaan rabaa inaan u sheego koojajkii soo qabanqaabiyay oo ilmaha ka keenay magaalooyin kala duwan inaan u mahadnaqno sida sharafta leh ee runtii ay mas'uul ugu noqdeen ilmahan inay ka badbaadiyaan dhibaatooyin badan saawla socotaan dhibaatooyin badan naga soo gaaray magaalo kasta oo ku noolnahay qaasta xataa Columbus dad badan ku dhintay bilooyin hore 12 maalmood marka runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dadkii ka soo shaqeeyay inay ilmaha keenaan oo ay ka qayb qaataan nabadda sportsigana waa la socotaan waxyaalo badan naga badbaadinaya dhibaatooyin badan naga badbaadinaya waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ay runtii aad u imaadeen ama aad ugu soo qayb gasheen waxaan rabaa inaan u sheego dadkii soo sponsoray oo runtii muhiim ah inay arintan noo dhacdo waan u mahadcelinayaa dhammaantood waana dad aad iyo aad sharaf iyo qiimo u leh waxaa ka mid ahaa walaalkeen Cabdi Xasan Miir oo runtii wax weyn ka qabtay sponsor ka mid ahaa Toyota dealer and Dr. Hamdi oo dental ahaydana Westrend iyo Muhiddin Kaabe dad badan oo fara badan aan soo koobi karin aad iyo aad ayaa ugu mahadnaqayaa runtii waxaan rabaa haddana inaan u waco oo aan u waco walaakeen ninka la yiraahdo Allah mustacaan Farxaan Cabdi oo runtii guddoonsiin doona dhalinyarada yar koobka Farxaan fadlan ku soo dhawo السلام عليكم واني قو فرحانة وحاني اللي هاي كل جين آده أما سنتهين انتي كسوق بشن كوب كان سيدة رد الكيمين مانسورة congratulations main أكوبك قادي
marka insha Allah hadda waxaan nileeyahay kulligiin insha Allah see you next year. Adan u mahadsantihiin, this was waxayd arrin la yaabay dhalinyarada under 18-ka odayaasheenii iyo dhalinyarada over 18-ka. Marka insha Allah ha la dadaalo, ha la encourage gareeyo dhalinyaradeena, kuwa soo baxayna ha la soo wado, because waxyaabahan oo kale wax la heli kara maa. Marka aad u mahadsantihiin dhalinyaradii hadda marka doonsiinayna way yareed soma. Waxa waaye hilaac yeyarka hilaac ahaayo yeyarka runtii u socbay dhalinyar yar. Saawla socotaan dhalinyaradan waa u jeedaan dhalinyarar waaye haddaysan maanta dheelahayn imaajin waxay ku mashquul lahaayeen. Runtii waa wax lagu farxo ciyaal yar oo Soomaaliya magaalada degan inay champion qaadaan. Thank you. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan u waco Fuad Cabdi Cali oo runtii guddoonsiintooda dhalinyaradii hore oo mataqaanaa talentiga ahaa. Fuad, kusoo dhow. Assalaamu calaykum, waa mahadsantihiin kulligiin. I'm not going to repeat Burhan said everything. We thank each and every one of you for coming. We hope to continue every year. So I'm going to call now Ohio Superstars, Odayaasha, Abdi Hassan. Abdi Hassan Kali. Iyo coachka Ismaaciil oo mahadsantiisa uga soo qabgashay meeshaan isaa noo soo boorgareysan marka waxay idin guddoonsiinaya koobihi. Thank you, thank you. Insha Allahu Ta'ala runtii aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin laacibintii hore runtii aad iyo aad. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo dhammaan dadweynaha oo dhan. Haddana waxaan rabaa insha Allahu Ta'ala oo champion teamkii ka yimaaday Poland oo runtii deserve in credit la siiyo. Waxaan rabnaa insha Allahu Ta'ala inaan u waco intaan u wicin Minnesota oo runtii Cyclone Minnesota oo runtii muujiyey dadaal badan, runtiina aan u mahadnaqayo. Waad mahadsantihiin runtii, kusoo dhawaada coachkiis kale. There was the best organized, as you see, they were really dad fiican oo waxay ahaayeen aad iyo aad ugu shaqeeyay. Runtiina waxaan siinaynaa abaalmarinta insha Allah. I gave them Minnesota hana waa tagaa family aad degan. Thank you coach, thank you. Waxaa finally soo gaarnay gabagabadii barnaamijka runtii aan rabnaa insha Allahu Ta'ala in aan soo gabagabeyno the teamka championka runtii haloo sacbiya hal mar rabbi haloo sacbiya muga there was the best that Canada dadku ugu fiican oo runtii akhlaaq iyo edab iyo runtii dad diyaarsan ay ahaayeen coachkoodii ayaga dhamaantood u mahadnaqayna runtii inay tusiyaan dadka inay ku daydaan dadka insha Allah. Waxaan rabaa inaan u waco Maxamed Xasan Miir oo guddoonsan doona championka. Abdi Hassan Mir. Coach. Waxaan wacayaa markaan Awes. Awes. Thank you.
That was the best team. Give a credit. They really deserve. Thank you for the best team that really came in discipline. I appreciate it. Thank you so much for doing it. See a few words. Sports is very important. In a willing and sports culture team, all organizations, this is not the first time. Willing was on us when Iman and Amishan. Thank you, everybody, for the great event. And thank you, good luck, safe trip. Thank you so much. horta ahmiyadda aan maanta ka hadli doono waxa kamida sportigi iyo wixii aan soo qabanay ma sha Allah alxamdulillah aad aan u faraxsanahay farxad oo tamaad ilaahay u sugnatay wax kasta oo aan soo qabanay meel fiican ay ku dhamaadeen championkan waxa ku guuleystay kooxdi main ma sha Allah waxa aad loogu farxo dhamaanteena Soomaali meel kasta oo joogtan waa ka salaameyna waxaan u shaqeynayna waa shacabkeena waxaan halkaan u taaganahay waa shacabkeena waxaan halkaan martay habeen iyo maalin aan u soo taaganahay waa iyaga caruurtan inay soo naga baabeen may ulajeedada ugu weyn ee aan qaban koobkaan waxa waaye inay ciyaalku ay noqdaan ciyaal asluubtoodu fiican tahay waan ku guuleysanay alxamdulillah wax buuq ma dhicin wax dagaal kama dhicin si qurux badan uu koobku u dhamaaday warbixinta guud ee ugu talagalnay inkastoo uu ahaa koobka saddex wajiyo u lahaa kuwa ciyaalka da'da yaryar iyo odayaasha iyo dhalinyarada laatin jirada intii walaal si fiican ay ku dhamaadeen koob aad u alxamdulillah buu ahaa intaas ay ku dhamaatay I just want to thank the moment to thank Burhan who is our director he's done a good job for facilitating this tournament and the events and everything also Farhan who is one of the founders in this tournament and then my right side over here I want to thank Ilka Asir who has done an amazing job without him we couldn't do anything and that's it Ilka Asir say a few things dhamaantiin aad bay mahadsan tihiin dadka ka soo qayb galay oo ka yimid isteedada dalka Mareykanka horta waa u mahadcelinayaa waxaan u soo gudbinayaa Farhan السلام عليكم وحنا لا يوجد دمانتين هذا ما سنتين ميديا أنا قصة قد قلت هذا ما سنتين شخص عنا قبتين لأن يرجع قصة قد قشي دوتك قصة قد قلي إن شاء الله وحاوة سيولا عذي يعني مكة في الليلين مركو حالا قدقي دوتك سponsori دوتك قصة قد قلي كل يوم هذا ما سنتين it was amazing weekend why إن شاء الله see you next year runtii waxaan rabaa inaan maadceliyo social media-ha deeqo oo runtii aad nagala shaqaysay barnaamijkan iyo walaalkan universal sidoo kale I want to thank you dadka soo qayb galay dhalinyarada dhammaad iyo dhammaan soomaalida meel kasta joogaa in salaamay thank you so much events-kan waxaa event aad u fiican oo dhalinyarada runtii lagu badbaadinayay waana wax fiican waana ku mahadsantiin thank you so much